anigu isma bedelin laakiin waan fogaaday si uunan xanuun kale ii soo gaarin si uunan qalbigayga dhaawac kale u arkin anigu isma bedelin laakiin waqtiga ayaa i tusiyey xaqiiqada waxaana ogaaday in dadka qaar aan dhigay booskooda mid ka sarreeya anigu isma bedelin laakiin nolosha ayaa i tustay la yaab waxaan arkay qaar ka mid a saaxiibadaydii oo cadow igu ah waxaan kaloon arkay kuwo ii dhowaa oo qaraabadayda ahaa balse aan ila fahmaynin halka aan ka fikirayo anigu isma bedelin laakiin waxaan gartay qiimaha naftayda booskeeda ayaana dhigay mana u laabanayo inaan naftayda ku daaliyo qof aanan istaahilin anigu isma bedelin laakiin waxaan diiday daalka waxa aan awooddayda geliyo qof kastoo istaahilay laakiin go'aamadayda isma bedelin oo waa sidoodii keliya waxaan u fogaaday si aan naftayda u dareensiiyo degganaan